ween ee Soomaalidu ka helaan xogta tan iyo markii la dhisay radio Muqdisho sanadkii 1910kii Baagaag dhigistiyaal barqo wanaagsan ayaan idin leenahay waxaad dhigaysanaysaan warbaahinta codka ciidamada Kumaandooska Danab 99.9 Balidoogle saldhigga Kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab waxa hawada ku jirta idaacada codka ciidamada ku hadasha ee Danab Radio oo hadda baahineyso wararka maalinlaha ah idaacadan oo la aasaasay sanadkii 2017kii waxaa laga dhigaystaa Balidoogle degmada Walloween iyo tuulooyinka ku hareereysan waxayna baahisaa warar suugaan iyo barnaamijyo ku saabsan howlaha iyo horumarka Danab barnaamijyo farabadan ayaa jiraan sida barnaamijka bayaanka Danab oo kale oo maalinta Jimcaha 9 saac ee bar ee dhigistaasha ee dhigistaan barnaamijyo kale oo gulaha ciidanka Kumaandooska Danab ayaa dheelilaha maalmihii jadwalka maalinlaha aan idaacadii hawada ku jirto oo kamid ah ay dhigistaashu ay aad iyo aad u dhigistaan iyadoo kooxda Al-Shabaab ay diidan tahay jiritaanka warbaahinta caadiga ah si aysan dadweynaha u helin macluumaad xaqiiqo ku dhisan isla markaasina ay badanaa weeraraan suxufiyiinta ayaa wariyaha idaacadda ka howlgala ee uu Xasan Diiriye Maxamuud ka mid yahay waxay ku dadaalaan sidii Danab Radio ay dhageystayaasheeda ugu soo gudbin lahayd warar runta ku dhisan Cabdi Fitaax Maxamed Aadan oo ah sargaal ka tirsan xafiiska Danab ee warbaahinta ayaa ka waramaya waxa ay Danab uga baahan tahay idaacad ay leedahay idaacadan waxay u sameysan tahay wax kala maahan in aan kala dagaalano argixisada farxadka ah fal walba lid ku ah umada Soomaaliyeed inay maaratay ku soo qaadaan ayaan ugu talagalnay in aan maaratay bulshadeena ugu wacyigelino fariimahaasna ugu dirno anagoo eegayna dadkeena badqabkooda mar walba wariyaha Danab Radio ka holgala waxa qiimo weyn ugu fadhiya in idaacadda ay u babac dhigto barbogaandada Al-Shabaab deegaanada aysan ka jirin warbaahinta kale waxa ay ku faraxsan yihiin in iyaga oo Kumaandooska Danab ka tirsan ay u tababaran yihiin maaraynta iyo wadidda howlaha idaacaddan horumarada ay gaarayaan ciidanka ay bulshada ay ogaadaan militariga hadduusan oo lahayn in warbaahin ama in meel xuk lagu soo gudbiyo aad iyo aad u dhibaato badan tahay laakiin hadda waxa ay leedahay in xuk wariyaal in raacaya ama ka tirsan ciidanka oo aan ahayn shacab ciidanka la socdo xogta ciidanka la soo gudbinaya sidii bulshada Soomaaliyeed ay u dhageysan lahaayeen tan iyo markii Danab Radio hawada soo gashay aragtida shacabka deegaanka ay ka qabeen Kumaandooska ayaa isbedeshay waxa ay heleen aalad ay ka ogaan karaan shaqada Danab fikraddana ay isku dhaafsan karaan ninkan waxa uu ka mid yahay dhageystayaasha Danab Radio amniga amni sugida meel amni ahayn meel amni ah oo maaragtay cilmi aan ka bartay iyaga noo sheegayna jiraan ka fahmay idaacaddu waxa ay dhistay iskaashi xoogan oo ka dhaxeeya Danab iyo bulshada waxayna maamulkeedu rajaynayaan in isfahamkan looga faa'iideysto howlgalka ciidanka